kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub waadaan oo kale aad uga barateen barteena qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka maxaa cusub waxaa ugu waaweyn Liverpool oo habeenkii xalay toleha la silciyay markaas oo lagu xasuuqay 4 gool waxaanu maqli jirnay baryahan Liverpool waa kacsan tahay laakiin saf baa loo galay loo gambaday lagu isistaago la burbursaday iyo wiilashii kala boo wareeray wax badan ayaan kaga hayaa rikoorada natiijadii iyo waliba dhamaan kulamadii dhacay iyo waliba xasuuqii Liverpool La Liga waa iska ahaanayaayo Madrid ayuu u sii ahaanayaa waa uu iska dhadhow yahay isla markaana adiga kubadda cagta Getafe ayaa la tilmaamayaa in la garaacay habeenkii xalay tolo Madrid iyadoo ay adkaatay warar kale ku saabsan La Liga Messi oo boorsooyinkiisa ka xiranaya Barcelona wararkii ugu dambeeyay la qorayo Bayern Munich iyo waliba cudurdaarkiisii taysisay kadib heshiiska Leroy Sané iyadoo aan la eclaamin sawiradeeda lagu faafiyay baraha bulshada wararka iyo kuwa kale ee Griezmann iyo Barcelona ka tafatay sheekadana si qaraareysa PSG uu ku dhow yahay Liverpool oo qarka u saaran Thiago Alcantara wararka iyo kuwa kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka maxaa cusub kulanti wanaagsan qiyaarteena ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub habeenkii xalay tolaa kulanka ka tirsan Premier League baa la ciyaaray waan soo ku koobi doonaa Sheffield ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Spurs Harry Kane baa gool u dhaliyay Spurs kuwana Magpie iyo waliba Musa Diop iyo waliba xidiga Sander ayaa u kala dhaliyay laakiin ciyaartii la wada sugay kooxda kubadda cagta ee Man City iyo Liverpool ayaa dhex martay samarkana Liverpool iyo Man City garoonka Etihad bi ka dhacay ciyaartayo waa la wada fadhiyay waa la wada soo Liverpool waxay lahaayeen kuwa cawada salaam bay noo saarayaan saf sharafeed bay noo galayaan kuwa waa noo saxabtumayaan laakiin tii ka dhacday waa la ogaa mar dambe yada maamiyaha la xusuusan doonaa miya la xusuusan doonaa baa lagu leeyahay saf sharafeed hadaba nadiga kubadda cagta City ayaa burbursatay nadiga kubadda cagta Liverpool markii qaybtii hore 3 gool ay ka dhaliyeenba 3 gool baa lagu leeyahay Kevin De Bruyne ayaa rigoore markaa Gomez uu ku galay Sterling isagu u dowmariyay shabaqa Alisson sidaasna gool iyo waxba kooxda kubadda cagta ay City hoggaan ku qabatay Sterling ayaa 2 gool ka dhigay kadib markii Phil Foden isagu u caawiyay kadibna Foden ayaa dhaliyay 3 iyo waxba ka dhigay Kevin De Bruyne wiilka dheemanka cagadahabka ayaa isagu 45 daqiiqo 3 iyo waxba ka dhigay markaasas buu gudhaliyo Chamberlain ayaa gool iska dhaliyay markaa sidaas bay ku ahayd 66 daqiiqo ciyaarta 4 iyo waxba ay ku noqotay Mahrez ayaa gool kala dhaliyay goolkaana waa la diiday bar markii loo fiiriyo waa la diiday waxa la goolka gool ma aha marka Chamberlain baa noqon lahayd waa badbaadeen xalay tole marka kooxda kubadda cagta ee iyadu City waa ay garaacday Liverpool kulanka ka tirsan horyaalka waddanka Spain baa la ciyaaray Madrid iyaduna waa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Getafe ayay garaaceen isla markaana kooxda Getafe gooli waxba ay kaga adkaadeen Ramos al capitano baa badbaadi waxa la islaha haa waa adkaan Real waa ku adkaan doonta inay adkaato sababtoo ah qaybtii hore ciyaartii Real bay ku dhamaatay wali waxa la isiri 6 daqiiqo markay socoto 7 bay gaartay Real Barca waa soo istaageen waxa la 7:15 bay gaartay Rafiri hadana ay cawada waxa habeenkeen way 7:18 suun baa loo wada istaagay laakiin al capitano badbaadi 7:09 daqiiqo rigoore buu bedelay kadib markii rigoore ay heleen ha sidaaba ku adkaadeen oo kooxda kubadda cagta Real Aziz uu hoggaamiyo marka waa ka tariyaniga waa la ciyaaray la nadiga kubadda cagta ee Atlanta 2 gol waxba ay Napoli ku dubteen Romana 2 waxba adeen baa kaga adkaatay hadaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Man City saf sharafeed bay u gashay kooxda kubadda cagta Liverpool Itixaad waa lagu martay sooreyad waliba waa lagu soo dhaweeyay xalay tolo ciyaarta ka hor laakiin ciyaarta gudaheedu lagu ma soo dhaweeyno wixii loo sameeyay qaybtii hore waaba hilmaameen ba Liverpool saf sharafeed xataa inay galeen saakay oo loo marka la sharfay oo loo saabtumay City kaydkeeda iyo waliba marka xidigeeda lineup-ka ayaa soo istaagay hareeraha ka istaagayo markaas Van Dijk markaas uu juxarinayo looda markay roob ku doo waa xarakeynaysa markaas waxa la arkay odagii marka Van Dijk oo markaas qalucjinayo xarakeynaya ayaa meesha ka soo baxay kadibna siyaas baa habeenkii xalay tole ahaa lagu soo dhaweeyay Liverpool oo lagu weyneeyay sababta horyaalka bay ku guuleysteen laakiin kadib wixii ka raacay mar dambe laha mar dambe lama soo xasuusan doono nadiga kubadda cagta ee Liverpool 4 gool baa laga kiciyay waxaana ay ka mid tahay guuldarada xalay tole guuldaradii labaad ama mid kale oo weyn oo kooxda kubadda cagta City ka soo gaaraysa samarkana garoonka Etihad bay ku dhacday 4 mar baa lagu adkaaday xalay tole barna 5 bishii September 2017 baa lagu leeyahay waliba waxay noqonaysaa guuldaradan mid markaas iyadu ku dhacaysa kooxaysa horyaalka ku soo guuleysay xilereed gudhihii
markii labaad ay noqonaysaa isla markaana guuldaradan Liverpool afar iyo waxba iyadoo horyaalka macnaha horyaalka ugu soo guuleysteenba sida daraadda xilliyareedkan waa uu socdaa tan mid lamid Arsenal bay haruu soo gaartay afar iyo waxba waa lagu garacay 97-dii 98-dii horyaalka guuleystay waliba Liverpool ayaa afar gool inta laga dhaliyay horyaalka ciyaar markaa ka tirsan oo Premier League ka tirsan waa markii ugu horeysay September 2017-kii Man City garoonka Etihad ba shan lagu soo dhuftay dhigaha ba laga soo garacay Phil Foden xalato waa dhaliyay waana caawiye lagu leeyahay isla markaana xun noqonaya laacibkii ugu yaraa ee sida sameeyay isla markaan 20 sano iyo 35 ciiso kulankii Liverpool buusay ka sameeyo waa markii ugu horeysay Liverpool saddex gool laga dhalinayay qaybta hore ee ciyaarta tan iyo bishii May markaas oo Stoke lix gool xasuuq kala kulmay 2015-kii ayaa ahaydo waliba Phil Foden 19 gool buu ku lug leeyahay 24-kii kulan ee markaas iyadoo ciyaarta kooxda kubadda cagta Man City isla markaana 9 gool waa dhaliyay 10na waa caawiyo marka wiilka waa kaayo dhamaan tartamada ee 24-kii kulan la soo dhaafay Raheem Sterling goolkiisa ugu horeeyay uu ka dhalinaya tan iyo intii markaa Liverpool uu ka soo tagay kooxda kubadda cagta Man City ku wareegay markaas oo isagu 9 kulan buu markaa ka hortagayaa kulankii 9aad buu isagu ka hortagayaa laakiin waxa la leeyahay waa markii ugu horeysay gool ka dhalinayo Kevin De Bruyne wuxuu ku lug leeyahay 30 gool kobiye 30 kulan uu isagu markaa 12 goolna waa dhaliyay 18na waa caawiyay wiilka Kevin De Bruyne agadaha maanka baa la heli karaya Man City waxay ka guuleysanayeen labadii kulan ee ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool garoonka Etihad ay kula ciyaaraan tii horena waa garaaceen tanna waa garaaceen xilliyareedkii horena oo dhagti ku dhufteen kanna waa garaaceen inay noqoto saddex kulan oo xiriir garoonkooda inay ku garaacaan waxay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo bishii Maarso 1937-dii silsil afar bay gaartay xitaa markaa Liverpool horyaalka kulankoodii ugu horeeyay baa leeyahay Virgil van Dijk iyo waliba ninkii Joe Gomez oo isla wada ciyaaraya isla markaana kulan gudaha iyagoo difaacyada dhexe wada ciyaaraya in la garaaco 24 kulan ayaa lagu leeyahay iyagu ay ciyaareen 12 waa guuleysteen 15 clean sheet bay haysteen 13 gool kaliya baa laga dhaliyay mid gool darraba ku dhacday wiilasha marka Van Dijk iyo Gomez waa fiicnaayeen laakiin Gomez halay tole waa ka hoos baxday 4 gool buu sii mariyay Premier League wuuna ka badan yahay dhamaan laacib kasto marka Premier League ka ciyaara tan iyo horyaalka inta dib loo bilaabay Phil Foden wiilka waa ka waliba wiilka waa cajiib samarkana ma sahlno Joe Gomez wuxuu guuldareysanayaa markii ugu horeysay tan iyo 22-kii bishii January 2018-kii 892 ciisho ayaa ka soo wareegtay wiilkan isagu in guuldar laan uu ahado Pep Guardiola isagu wuxuu guuleysanayaa 76.5% ayaa lagu leeyahay 400 oo kulan uu isagu leeliyay Pep Guardiola lagu leeyahay intaa buu haystaa isla markaana guuldaramaysan soo gaarno Pep marka waa shaqeeyada la ixtiraamo isla markaana aan sahlanayno waliba 6 May 1998-dii waxay ahayd markii inta ay Liverpool qabsatay iyadoo Arsenal hoggaanka markaas hayso oo Real guso guuleysatay Paul Ince ba markaas ka dhaliyay 4 gool ba markaa Arsenal ugu dubtay Paul Ince oo 2 gool ah iyo waliba ninka kale Owen Lord Henderson ayaa ka dhaliyo sidaas baa lagu garaacay marka nadiga kubadda cagta Arsenal laakiin xalay tole dhagaha lagu dhuftay Pep 306 kulan buu guuleystay iskontani 4 barbarro buu galay 4tana waa guuldareystay marka 4tiisa 400 oo kulan waxa lagu leeyahay waa kaayo waliba Man City 146 kulan buu leeliyay 108 buu guuleystay 20na waa guul dareystay isla markaana nadii kubadda cagta marka Barcelona iyo Bayern marka la isugu daro 204 kulan buu leeliyay 198 buu guuleystay 20na waa la garaacay marka waa ka Liverpool ayaa guul dareysanaysa in ka badan xilliyareedkii hore hal jeer baa laga badiyay xilliyareedkii City baa garaacday markan laakiin laba jeer baa la garaacay Watford Ismaeil Zaharawi laba xidig ayaa 17 caawin iyo ka badan sameeyay laba xil ciyaareed Premier League markay tahay 18 caawin waxa sameeyay xidiga Sabrigas 14-15kii 7-8diina waa 2017-2018diina 17 caawin buu sameeyay xidiga la Kevin De Bruyne 2019-2020 xil ciyaareedkana 17 caawin baa leeyahay 2016-2017kii isaguna 18 caawin buu leeyahay marka waa ka Alisson 4 gool in laga dhaliyo iyo ka badan hal kulan waa markii ugu horeysay intii uu ku soo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool oo Liverpool ninkaas ugu soo biiray 4 gool lagama ba dhalinba waa markii ugu horeysay ayay noqonaysa marka dhagaha lagu dhuftay odagu isagoo markaasii Liverpool aanu ciyaareen waayihiisa waxa hore looga dhaliyay 5 gool markaasna Roma buu ka jiray Liverpool baa ka dhalisay 2018-kii Champions League buu ciyaarta waliba Kevin De Bruyne 2016-kii rigoore buu ka lumiyay kooxda kubadda cagta Man City waana rigooradiisii ugu horeysay 4 sano kadib oo uu
nadiga rigoro kuma tarin xiliyareedkan nadiga kubada cagta ee iyadu marka madrid buu isagu ku tuuray waa ka dhaliyay ha waliba lagu leeyahay afar rigoro oo xiriir buu isagu dhalinaya madrid buu ka dhaliyay arsenal buu ka dhaliyay newcastle buu ka dhaliyay halton liverpool buu ka dhaliyay de waka liverpool mudaba isugaysay iyagu salaayn loo saaro shaf loo galo markaas dadku ay salaamaan oo ay u saacabtumaan ugu dambeyn Liverpool Premier League markii ugu horeysay baa loo saacabtumaya oo iyagu markaasi la soo dhaweynaya hadaba Jurgen Klopp halatan waa ka hadlay wali waa laga careysiyay samarkana si weyn buu uga caroodayo natiijada markaasi kulul samarkana wuxuu yiri hadii ay jirto koox markaa inaguna garaaci kareysa ugu badnaa waa nadii kubada cagta Man City buu yiri sidoo kale wuxuu yiri markala ayaan soo noqon doonaa samarkana waan u qiimeyn doonaa si wanaagsan ayaan u ciyaar doonaa buu yiri waxa jiray ilbiriqsiyo markaas anagu waan u dhaweyn ciyaarta laakiin City fursadahoodu way ka faa'iideysteen iyo qaladaadkii annaguna qaladaadkoodu kama faa'iideysan buu yiri waxaan rumaysanahay buu yiri ciyaartu idil inay ahayd ciyaar cajiib ah Man City samarkana dhamaan xitaa kuwa ay guuldareystaan iyagu waxay ahaayeen buu yiri kuwa aad u fiican yihiin marka wuxuu yiri kooxda kubadda cagta ee Man City waxay ahayd mid markaas cajiib ah waliba wariyaha su'aal weydiiyey samarkana ka careysiyo ka waran miyey fursad jirtay buu yiri ever markaas buu yiri miyey weydiinaysaa oo miyey ciyaarta daawan odag waa ku kacday xalay toolo wuxuu yiri hadii aad doonaysid sheekada in dhinac kale aad geysato ciyaarta in anagu aan diirada saarno waxaan ku mashquulsaneen marka dabaaldeg iyo waliba sheekooyin horto xalay toole haadir maba ahaynba ninkii Arnold ahaaba waa aragtay waxa uu u maleysaa in maaragtay London uu wareegayo oo marka iska dabaaldegayo xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool kuwii la yaqaan ma ahayn waliba halqa gaar ah baan kaga hayaa maanta waa daawan doonta hadii uu Robert Ali ka noqdo marka waa ka Liverpool waxa leeyahay sheekadoodu xalay toole jugta laga qasiyay ninkii Riyad Mahrez ah kulaha barta Twitterka qoraal soo dhigay ha qoraal buu soo dhigay kulaha natiijada waa weynay tabeenka abeenkan caawo buu yiri samarkana waxaan rajaynay buu yiri inay ka weynaato ha macnaha mid ka sii weyn baa rabaa buu yiri caawada aniga habeen weyn bay ahayd buu laakiin gool kale ayaan sii rabay oo dikayga maxaa lagu dayay waayo leh ninkii la boortay waa ku maadeystay xitaa kooxda kubadda cagta Liverpool ha wuxuu yiri wuxuu yiri odagii Salaax sawir buu soo dhigay isagoo markaa Salaax lugta ka xiray wuxuu yiri caawa Salaax ma jiro sawirkan buu soo dhigay wuxuu yiri caawa la xirxiray buu yiri kooxdu baniga cajiib ay sameysay buu yiri waa idin hambalaynaya wiilyo buu yiri marka waa la xirxiray marka odagii Salaax ninka la barto ku maadeysanayo sidaana aan ku joojino bandhigii kooxda kubadda cagta City xaaladooda waa mashxaradeen waa garaaceen kooxda kubadda cagta Liverpool championki maxay tahay koox dhan oo champion ah horyaalka haysta oo iyagu dhafar laga dhalinayo wixii rikoor ahaa xaaladooda waa sii dheereysan la xataa kulamada waa raaday wada badiyaan oo City ay garaacaan saddexdooda ku darsadaan waxaan qolad farqiga marka horyaalka ay ku qabanayaan dhibcaha macnaha iyagu guuleystay 100 iyo xoogaa ay ku qaadileen 107 dhibcood iyo ma jiraysa hadda 100 iyo xoogaa baa la yimid marka wali fursad baa weystaan kulan kale hadii san leeyeen garaaco oo barbaro kale aad gashaan dadeeba bye bye bay noqonaysaa waka Harry Kane wuxuu isagu gool ka dhalinayaa kooxdiisa 29aad ee marka uu ku wajahay Premier League baa lagu leeyahay wiilka dewaaka oo wiil cajiibo marka waka wax kasto timaad isagu waa ka dhalinayaa Sheffield hore uguma dhalin xaaladtor waa ka dhaliyay marka waka kooxda Sheffield waxa la yiri badalada ay ku faa'iido xidigaha badalada ugu soo gala 7 isii mariyan iyagu waliba ma jiro laacib musad ka badan oo badal ku soo gala isagu marka gool dhalinayo marka waka nadii kubada cagta Madrid gool iyo waxba Ramos baa u dhaliyay goolka bay ku adkaadeen Thibaut Courtois waa laga yaaban yahay Thibaut Courtois ka waran hadaan ku iraahdo xiliyareedkan ma jiro gool haye ka clean sheet badan ninka Thibaut Courtois ma jiro ma soo heleysid Alisson Alisson kulaha soo taxray afar laga dhaliyay ma Alisson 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 ka ciis muxuu ah ha Courtois hatta malan waan leeyahay meel baa la soo saaray ka waran mudiyar ka waran Alisson waxa laga sheegay ninka Courtois waxba laga sheegay 30 kulan 18 gool baa lagu leeyahay isagu waa looga dhaliyay 16 kulan sheedna waa haysta 16 ninka waa waayay haday kabta dhan uu ku guuleysan doona hadii kabta xidiga ay ku guuleysan isagu gacanta ku guuleysan doonaaba marka Ramos 19 marka rigoora la qabsaday waa la dhaliyay horyaalkii waliba jameenisiga may war xidigaa mooda dhale war ximaarkina idinka aw Jesus aw ragii kale marka dhudhu war baxaan maxaa weyne war Salaax Salaax hata la sheegay ma dhalna lagu leeyahay ragan war idinka maxaa wey 19 rigoora la qabsaday waa la dhaliyay ninka Ramos adiga maxaa laga qaban karaa marka
Ramos waa dowlad kale. Ramos waa shaqeysanaya adagu. Waa loo dhigay waa dhalinaya. Wiliiba Ramos ka waran hadda 9 iyo markaas 8 gool buu leeyahay dhamaan tartamada idil 450 kulan buu isagu ciyaaray. Waa weeriyahanada qaar kood ma dhalinaan. Marka loogu daro 2 gool oo Sevilla B uu dhaliyay, Ramos 100 gool ayuu isagu yeelanayaa. 100 gool waa wiilku waa 100 goolo. Marka waa ka Getafe xaaladood waa ka yaabsatay kooxda kubada cagta ee iyadoo marka Madrid wiliiba 37 markaas iyadoo 100kiiba ayaa lagu leeyahay way ku heysteen qaybta saddexaad ee garoonka macnaha goosha kooxda kubada cagta ee iyadoo Real Madrid waa cadaadinayno wiliiba ha qaybti hore furtanka ayaa laga hadlayaa David marka wiilka la yiraahdo Timor wiilka 12 second buu xaaladooda jaalo ku qaatay markii ugu horeysay 2006-2005 iyadoo dhacdadaas oo kale ay ka dhacayso Jose Bordelas Getafe tababareedu kama guuleysan ayaa lagu leeyahay horyaalka kulan uu ciyaarayo Barcelona Real Madrid Athletic Madrid kooxaha waaweyn iyagoo maba tababar ma hayo oo ku fashilmayba wiiliba ka waran 16 kulan boo ciyaaray laba barbaro 14 dhagta lagu dhufanayay 12 kulan oo kamidana isagu goolal kama uusan dhalin odaga xaalka waa ka jiranyaayo Zizou ayaa wax laga weydiyay VAR xaaladood waa dhaawacmay markaana ka waran baa la yiri wuxuu yiri xaaladiisu hadda ma fiicna buu yiri markaana ha jugtu waa culus tahay buu yiri hadda guriga buu aaday buu yiri markaana dhaqtarkii baa la socda waan eegi doonaa Britain waan qiimeyn doonaa buu laakiin jugtu waxay ahayd mid xoogan oo Paris ayaana markaas ku socota marka la baaro oo loogaado baabayaan markaas ka daawan doonta Madrid 4 ribcood bay hoggaan ku qabatay Jose xali waa jugba ku dhacday wuxuu yiri anigu kama hadli karayo markaana mushkiladda marka la fiiriyo gool baa jiray markaas oo aadana la kansalay oo la diiday goolka layga diiday aniga ma hadlay buu yiri hadaan ka hadlasay way ciqaabayaan buu yiri sidaas daraadda aniga marabo in markaasi li marabo aniga in layga dhaco waa la yiraahdo waa ganacantahay sidaas daraadid aniga marabo buu yiri inaan ka hadlo goolkaaso wuxuu yiri shaqsiga markaasi goolka isagu diiday ma ahan buu yiri garsooraha ha qafajir buu yiri xafiiska fadhiyo markaasi isagu goolka soo diiday Michael Oliver laayn wuxuu yiri aniga ma la hadli karayo sidaas darad waa iska aamusaa buu yiri marka aniga ha ma la hadli karo waa iska aamusaa waxaan sameynaa buu yiri aniga marka waa ka hada VAR buu ka sheegay markaana kuwa kaydka fadhiyo VAR buu wax ku tuurayo marka Madrid xaaladda la iyagu waa ogeydeen Soomaa way guuleysteen imisa kulan baa u hartay marka Madrid imisa sabab baa Barca u hartay Madrid kulanka soo aadna Atletico Bilbao bay la ciyaari doonaan kadibna waxa ugu xigta kooxda kubadda cagta Alaves Granada baa ugu xigta Villarreal baa ugu xigta Leganes baa ugu xigta sidoo kale Barcelona Spain bay la ciyaari doonta nadii kubadda cagta Voidod baa ugu xigta sidoo kale Osasuna ku darso nadii kubadda cagta Alaves baa ugu dambeyn doona marka waa ka kulamada baa ugu hartay kooxda kubadda cagta Madrid iyo waliba kooxda kale ee Barcelona daba Bayern Munich xaalad tole waxa la arkay ninka Sané ah oo xirin maaliyadeeda samarkana sawiradan ma haya fake ma aha Photoshop iyo photograph iyo wax dheesiray la kin maaha waa rasmi kuwan nadii kubadda cagta Man City Yusuf keda ka baxay samarka nadii kubadda cagta Bayern ayuu ku biiray laakiin heshiiska sawirada markii la baafinay lama eelaamin oo si rasmi ah ninkan tijaabada uu uga gudbay waa saxiixay markaa heshiiskii kooxda kubadda cagta Bayern Munich kaliya la eelaamiyo ayaa harsanayd marka iyadoo harsan tahay nadii kubadda cagta markaas iyadoo Bayern Munich ayaa lagu leeyahay sawiradeedii baa la baahay samarkana waxa lagu baahiyay qaybta marka nadiga ay leedahay balse afka carabiga iyadoo lagu daabaco hadaba wariyaha markaas Jarmalka isagu u dhashay ee Christian Falk la yiraahdo bil ee waddanka Jarmalka buu ka shaqeeyaa sawirka marka wuxuu sheegay in hoos la soo dusiyo samarkana qaybta carabiga barta rasmiga ee Bayern Munich iyadoo lagu dusiyo marka waa ka laakiin nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa fariin loo soo diray samarkana cudurdaar ba Bayern iyadoo ay ka heshay Bayern waxay ka cudurdaartay baa la yiri in sawirka xidiga Sané oo xirin maaliyadda kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyadoo la baafiyo iyadoo Bayern Munich si rasmi heshiiskiisa uu ilaamin marka wiilka 5 sano buu heshiis qalin ku duugay samarkana kooxda kubadda cagta Man City waxa lagu leeyahay safkeeda ah waa ka dhamaanaya wiilkano marka waa ka kooxda kubadda cagta ee iyadu Dortmund waxa heshiis la gaartay wiilka la yiraahdo Bellingham Jude heshiis bay la gaartay baa leeyahay wararka baa socdo laakiin wax la ilaamiyo ma jiraan marka wararka baa la tilmaamaya nadii kubadda cagta Bayern Munich muhalley xidiga uu ciyaaray Thiago Alcantara waa ka baxaya samarkana Liverpool buu safkeeda ku biiriya Alcantara ilaa hadda ma jiro heshiis rasmi ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich la gaaray oo heshiis loo cusboonaysiiyey laakiin naadiyo dhowr baa doonaya Barcelona baa doonaysa horyaalka waddanka Spain naadiyo kale baa raba Sporto Spain laga leeyahay waxay ku warameysaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich safkooda wiilkan isagu waa ka baxaya wadahadalo horumar leh buu kula jiraa Liverpool wiliba heshiis afka ah buu la gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool Anfield buu iman doonaa baa leeyahay 29 jirkan wax badan oo hubaala waa ku soo kordhin doonaa laakiin taa wiliba falanqeyntu waxaan kaga dhigan doonaa marka barnaamij gaar ah aan kaga hadli doonaa laakiin
wiilkan naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyo ku dhow yahay safkeeda buu iman doonaa marka waa ka naadiga kubadda cagta Manchester United, Man City, Wolves iyo naadiga kale horyaalka wadanka Ingiriiska iyagu ma heli doonaan waqti iyagu fasax ay ku aadaan isla markaana kulamo ay ku soo ciyaar waxa jiray horyaalka marka uu dhamaado kan kale inta uu san bilaaban in kooxaha qaar iyagu ay baxano Asia ay tagaan oo China ay tagaan Mareykanka ay tagaan meelo kale duun kulamo ay ku soo ciyaaraan hadda ma jiri doonaan baa leeyahay waqtigaas ma jiro koronana waa jira sidaas daraadeed fasax ku filan xitaa ma heli doonaan naadiga qaar gaar ahaan kuwa aan ku soo sheegay Man City iyo waliba Man United iyo waliba Wolves iyo kuwa kale isla markaana waxa leeyahay waxay ka baqayaan horyaalka in marka degdeg loo bilaabo isla markaana fursad ma heli doonaan taana waxa ka dhalan karta baa leeyahay iyagu marka in xidigahoodu ay dhaawacmaano waxayna kala midiyeen kooxaha kale iyagu Ingiriiska wali waxa jiri doona shir marka naadiga ay isugu iman doona maqal iyo muqaal iyaguna lagu shiri doono toddobaadka dambe marka toddobaadka dambe waa shiri doona isla markaana waqtiga fasaxa ayaa miiska saarno 22-ka marka bisha 19-ka bisha August iyo 12-ka bisha December ayaa dhici karaysa markaas iyagu inay ka doodaano marka waa ka iyo wali waqtiga fasaxa ka soo noqon doona idaacada ka dina seer ee waddanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Messi in go'aan uu ku qaatay isla markaana isaga bixi doona kooxda kubadda cagta Barcelona Messi wuxuu u sheegay saaxiibadiis baa leeyahay isagu inuu san dooneynin in uu heshiis ugu daro kooxda kubadda cagta Barcelona sidaas bay leedahay idaacada ka dina seer shabakada sport xitaa way tabineysaa warkan warbaahinta qaarkoodna way ka hadlayaano waxay leeyihiin odaga waa ku kacsan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona sababtoo ah waxa leeyahay waxay u keenay meesha Juni cusbay inta keeneen ay dusha u saariyeen markaasay leeyihiin qaad oda soddon jir ay Juni cusbay u saari aad qaado waa kaas sababtoo ah warfiri naadiga kubadda cagta Barcelona BK soddon Alba soddon ninkii kale waa dhaafay ba Fidal waa dhaafay Rakitic waa sii dhaafay ba ku darso Busquets si lamida Griezmann 90 iska dhay marka maxaa Suarez waa sii soddon waa dhaafay waxa soo idil Messi waxa la rabaa waqtigii laga faa'iideysan lahaa hadii waqtigii laga faa'iideysan lahaa Juni cusba inta u sartay tirada ka waran qaad odag waxa la yiri marka waa daalay isla markaana naadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu ka doonayaa mashruuc guuleystay sidaas bay leedahay idaacadda marka ka dina seer ee waddanka Spain iyo waliba sport waa tabinaysaayo waxay leedahay ninka wuxuu doonayaa mashruuc guuleystay oo blograana ay la timaado sidaa uu ku saxiixayaa waliba waxa lagu eedeeyaa baa la yiri isagu heshiisada isagu inuu dalbado isla markaana kuwana uu diido ku imanaya waa diidaa baa la yiri kuwa raban waa keensadaa marka saas haday tahay aniga wuxuu leeyahay maxaa ii wareerinaya waa iska baxayaayo marka Barcelona kulankii ugu dambeeyay Sevilla baa iyadu marka ay ku horkufeen Atletico Madrid baana ka dambeysay oo hadana ay ku horkufeen sidaas bay horyaalku ku waayeen marka laga hadlayo hoggaankiisa laakiin hadda 4 dhibic baa kooxda kubadda cagta Madrid ay ku haysaa waxay u baahan tahay Madrid 4 kulan ay u haartay in iyadu ay guuleystaan kulanka shanaadna loomaba baahna oo champion bay noqonayaan waa hadii 4 ay guuleystaan oo gacantooda ay ku jiraan macnaheedu lama garan karayo waxaan waxa waa kubad way waqti walba wax isbedeli kariyaan tusaale yar baan idinsiinaya Courtois sidee buu ahaa maanta isagu wuxuu yahay ninka clean sheet badan ma jiro clean sheet marka laga hadlayo ama shabqiisa oo nadiifa ma jiro marka Isdeen Madrid waa qaaday Isdeen Barca waa qaadaysa oo Barca ma qaadinay Isdeen dhamaan wax walba iska suuragal dhaxda taagna wadiga habeenka la qaado waa la qaaday habeenkan la qaadinna lama qaadin de laakiin ha ka hor dhicin kubadda cagtu waxay noqonaysaa ma garanaysid laakiin 4 dhibcood baa lagu hayaa hadoganku warku waa ka qolka labiska ayuu galay Maxamed Salah markaas uu iska ilmayay Manchester United barbarihii ay la galeen laakiin hadda ma haya xilareedkii hore bay ahayd xilareedkii hore Maxamed Saadun Alkawari buu wareysiinaysa markaan uu kaga hadlayay ninkano Bein Sport buu wareysiinaysa markaas uu kaga hadlay wax badan ninka la yiraahdo Maxamed Salah markaana waxa dhacday xilareedkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United bay barbara la galeen barbarahaas waxa leeyahay Maxamed Salah qolka labiska buu galay iska ilmayay oo guudisa ninka la arkayo ruux leedahay Maxamed Laweynaysa barbara baa wali waa guuleysan karnaay marka waka Shirdan Shakiri waa la eedeynaya ninkana wadankiisa marka Zuzalan ayaa laga eedeynaya horyaal buu ku guuleystay baa leeyahay 6 kulan kaliya ka ciyaaray markaas baa horyaal meelaha la dhirta Liverpool horyaal la qaadmaa dhirta baa leeyahay Lucas Digne kooxda kubadda cagta City iyo waliba Chelsea ayaa doonay baa leeyahay waxna bedel kaga dhigan doonaan Ben Chilwell haday ku soo fashilmaan ninka bay doonaan baa leeyahay marka wararka waa leeyahay David Moyes wuxuu doonayaa Buckley inuu isagu soo qaato markaana safkiisa uu keeno Buckley Everton bay wada joogi jireen Dortmund waxay heshiis la gaartay markaana soo gabagabeynaysa Bellingham warka waa ka Griezmann wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain wararka Sport Spain laga leeyahay tilmaamaysa saas baa leeyahay Pjanic waa iska ilmayo kooxda kubadda cagta Barcelona markii loo sheegay inuu ku biirayo gudaha barnaamijka maxaa cusub aan naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah salaam